مايرك دقمة سلحلي يحلي معناته كل أحد يجان كسلحلي مرت الشرف تكلأ واحد يقول سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلا بعد آدي آدم هنتي وقف راح سنة هاي إيه ما تكسر قيب قلنا مشروع عم بلارن هل كان يسكت شراء إنه بيرها يو هنتي بلق وين ما تعال كان بلقى سمي ونقول تلاقينا لو قلت تلاقينا dad kuna manaafacsadaan xoolahuna manaafacsadaan wax soo saarna runtii ay ka soo baxaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruuca ballaaran waxa kaloo mahadcelinaynaa maalqab muxuu ahaay mulkiilaha beertan iyo mashruucan ballaaran furay cabdi bedel oon leenahay insha allah tacabkaad gelisay ilaahay wax kheyr qaba ha kuu bedelo tacabkaad gelisayna kii aad ku baraadhid wax khayr qaba ka helay ilaahay ka yala subxaana taala runtii waa mashruuc ballaaran marka aragtid muxuu ahaaye greenhouseska iyo baliga weyn iyo dhulka ballaaran oo ugu talagashay inaad wax ku beertid wax soo saartid hawl yar xilli roobaadka iyo cayana aynu runtii uga faa'iidaysan lahayn midnimada waa wax ilaahay lagu mahadiyo idagulu beriga hore agaasibi geelay dhaqan jiray inay imikana wax beertaan dee wax runtii ay soo kordhiyay marka wax beerashadii iyo geelii baan isku wadaynaa aynu runtii dhammaanteed ka faa'iidaysano waqtiga iyo dhulka baan ka faa'iidaysano ilaahay idinkii.